محبوس كميدا محابيس تاسا لقيادا ولحي طبان كيبشان لسي داي ومالنطا مظهرات كاين لغو غبطي ونين ساقو دي سوغة شوغي هاي واي هرنتاسي لكولانتاي وحنين رنتي اي داوعوين كسو غاري ومانتا حنين تي بيالاي آدي آد وحلوغا مروغودو وعيد وطاقتاي اي عيد كاور هايسا iyo cid xitaa salaamu alaykum tiri aanay ruuhan tiri mustaqbalkii noloshiisa oo dhan wuxuu ku waayay in arintaas ay ku waayay waxa maanta lay sheegay runtii oo wax aad looga arkay in xanintii laga soo saaray maadaama ay deedhaaw culo soo gaaray muddi uu saldhiga ku jirayna aanu helin wax daawo ah waad booqateen baliga xaaladooda bal nooga warbixiyaga maxabista ku xidhan xabsiga mandheera ruuhantii waa su'aal fiican markaad xabsiga booqato aad maxabiistaas aad raanti u tagto maxabiistuna kala duwanee marka ay maxabiista siyaasiyiinta ama siyaasad u xidhan ay noqoto runtii waxaad dareemaysaa culays badan oo nimanka haysta maadaama ay siyaasad u xidhan yihiin runtii muddada intan la egba marka kayskooda la eego marka dacwadooda la eego marka waxa loo haysto la eego oo ahayd barnaamijkii ay yaraa ee runtii ay khayriyada isugu yimaadeen in marka la eego la haysto may ahayn manay mudnayn muddada intaan leeg inay runtii ku jiraan xabsiga inay ku jiraan muddada intaan leeg may mudnayn laba maalmood gudahood baa lagu soo gabagabeyn lahaa dacwadda dhacdo kaliya loo wada haystaa oo barnaamijkaas ayaa loo haystaa marka wax muddo qaata wax wiiga qaata wax maalmo qaataba ruuhaantii may ahayn hase yeeshee maadaama ay siyaasad u xidhan yihiin xoogaa cadaadin iyo wax badan oo aan runtii sharciga ka baxsan waa loo geysanaya oo weliba dhinaca dee booliska iyo ciddii soo xidhay ay ruuhaantii ay u geysanayso maxaabistaas markii la xidhayey sagaalkii bisha xadhigga la sameeyey mid aan dhaawac ku olinin muu jirin mid aan dhaawac lahayn maxaabistaasi muu jirin haba yaraatee muddada intaa la eg waxaa jira xitaa maxaabiis kale oo aan iyaga mandheere la geyn laakiin saldhigyada ku xidhnaa oo dhaawacyo badan qabi waxaan aad uga aad u xusuusanaysaan maxbuus ka mida maxaabiistaa saldhigyada oo lix iyo tobankii bishan la sii daayey oo maalinta mudaharaadka lagu qabtay oo nin isagu dee suuqa joogay ahaayo oo ay arrintaasi la kulantay oo xiniin runtii ay dhaawac weyn ka soo gaadhay oo maanta xiniintii beelay aad iyo aad wax looga murugoodo oo cid u tagtay iyo cid ka war haysa iyo cid xitaa salaamu calaykum tiri aanay ruuhaanti jirin mustaqbalkii noloshiisa oo dhan wuxuu ku waayey arrintaas ayuu ku waayey waxa maanta lay sheegay runtii oo wax aad looga arkaxaya in xanintii laga soo saaray maadaama ay deedhaawac culo soo gaadhay muddadii uu saldhiga ku jirayna aanu helin wax daawo ah muddadii uu saldhiga ku jirayna aanu helin dhakhtar eega haddii dhakhtar eegeena uu markiiba yidhi ninkaasi waa qalliin oo in dhakhtar degdega ula kulmo ay tahay oo runtii aanu helin waa wax laga runtii aad iyo aad qof kasta oo damiir lihi waa wuxuu aad iyo aad u diido ruuhaantii weeyaan insha allahu tacaala waqtigeedana waynu gaari doonaa aynu dacwadiisa iyo maxkamadiisa aynu u saaro dadkii iyo mas-uuliyiintii arrintaa geysatay in maxkamadda la hor keeno inuu cadaalad helo ayaanu ku dagaalami doonaa insha allahu tacaala maxaabiista kale ee ku xidhan xabsigana runtii saan idiin sheegay dhaawacyo badan bay qabaa muddo dheer ba hadda waxay baryayeen oo sugayeen in rifoortooyin iyo dhaawac muujin la siiyo muddii ruuhaantii ay sugayeen markii aanu aragnay inaan cidiba dee danka lahayn cidiba aanay u tegaynin annaga maxkamadda ka dalbannay runtii ugu dambeyn maxkamadda gobolka oo aan runtii aad ugu mahadcelinayo inuu mas-uuliyad badan uu xil badan iska saaray oo uu isagu dalbay oo amray in maxaabiista la siiyo dhaawac muujintooda iyo rifoortooyinkooda dhakhtarna ay arkaan in loo ogolaado in isaga runtii amarkaa bixiyey sidii baana iminka dee shalay toole iyo duraad mid ahaan loogu ogolaaday in rifoortooyinka dhakhtarka ay arkaan waxaa dhakhtarkii u soo baxay in 12 ka mid a 15-kaasi in ay dhaawacyadoodu ay dhaawac yihiin oo mid walba rifoorto iyo dhaawac muujin uu ruuhaantii u qoray waxay muujinaysaa dhibaatada raggaa loo geystay ee dhaawaca ee maanta 15 maalmood ka badan xidhan
إلا ما أنت حيران حرية دودي إن قالجة هدوي دستور كيننا وحكو عاد ورغض أجوه الرئيس دستور كقبل بسم الله الرحمن الرحيم تيرر كلجو لدبي اللجو قري دستور كيننا قط بده قط أجمهم سنة دستور كل سنة هي وح لجو عديو لجو قري إن دستور كضمانات غادة يو حرية النفط شركة يتن بن آدمك انتبا حرية الغف كلاجع قادنا وحكمة حريات كأساسية إلا متابتان كا. بكرنتي آدي أذبان أنا كشخصياً وروحهم هاي أركتهان إن محبيس تمدد إنت هالق. روحانتي شال كلاجوا هيو يجون مدنين. روحانتي إن وقتين تالق شال كلاجوا هيو يجون مدنين. روحانتي إن لوحرة وحر حرية إن حرية ضد اللاجع قادو. حرية ديني بنامبح أي جودنيسين. إن حر حق لوجا قاضي أرين تأسرن تي وحشر عجم يلا كذا قرآن إن روحانتي معها وسدد يا سياسة يو أرين سياسة داد أو روحانتي تاجن إن ويان سدود كله جودهن عارف ما تقول في عيني هاي مور الكود في عيني هاي محكمة الجبل كرنتي مرة وضبا أمانة يا يو بغشضة هالك لوجو تجيو وح وحبكم حدو أو يو قلاتا أو إهل كي غرابة يا أصحابتو أنتم بوي بغضان أو وي أتجان wax lagu xiraana ruuhaanti ma jirto marka in aad iyo aad bi sida kale ugu wanaagsan yihiin laakiin wixii ugu qaalisanaa bini aadanka ee xurriyadda ahayd ayaa ka maqan waxaan rajaynayaa dhawaan in ay xurriyadooda helaan iyagu caafimaad qaba xamsaxayd warkalanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa